maanta bisha May waa 10 sanadka 2022-ka waxaan ku sugannahay waddanka Denmark oo aan joogay 6 maalmood ee ugu dambeeyay. Waxaan maanta fursad aad u qaaliya u helay Dr. Faadumo Sheekh Cali Jimcaale oo muddo aad u dheer ku noolayd waddanka Denmark. Dhakhtaradu waxay ku takhasustay xanuunada maskaxda, waxaan 2 isbitaalo caan ah oo xanuunada maskaxda lagula tacaalo ka samaysay magaalooyinka Burco iyo Beledweyne. Sharaf bay tahay horta inaad quraacda la yaab kale igu marti qaaday ku soo dhawo barnaamijka. Waa mahadsan tahay walaalkay. Magaaladana degan tahay, maxaa la yidhaahdaa horta? Magaaladan waxaa la dhahaa Nykøbing Sjælland. Nykøbing Sjælland. Sjælland waa jasiiradan joogno. Marka 3 Nykøbing ku yaala Denmark, tan waa tii Sjælland. Jasiirada Sjælland ku taalay. Marka Copenhagenna saacad baan imika soo soconay, waa ilaa waxaan umaleynayaa 8-9 km. Haa, waxaa waa saacad gaariga iyo trenka. Aniga gaari ma wada, trenkan qaataa. Waa saacad iyo bar ilaa 2 saac. Dadka ku nool magaaladiinan tiradooda imisa lagu qiyaasaa? Nykøbing waxaa ku nool 6,000 oo qof si joogto ah ugu nool, laakiin kuleelaha markay tahay waxay gaartaa 60,000. Maxaa yeelay dad badan oo reer Copenhagen weliba waxay ku qabaan summer houses xaafadan. Marka baddaa la jecel yahay. Marka xilliga kuleylaha samarka ama xagaaga ayay dad farabadan yimaadaan, ilaa waxay noqotaa 60,000. Laakiin intii hore waxaad ku noolaan jirtay Soomaa Copenhagen oo aad ka shaqayn jirtay? Waxaan ka shaqayn jiray meelo badan aniga Copenhagen ee u badneed, laakiin waxaan ka shaqeeyay, aniga waxaan tagay jasiirada la dhaho Greenland oo Arctica. Greenland? Adduunka cirifkeeda? Haay. Oo Denmark hoos timaada? Haay. 9 sanaan ka soo shaqeeyay xagga aan deganahay. 2 sanaana waxaan ka shaqeeyay Norway, Nordka Tromsø magaalo la dhaho. 3 sanaan waxaan deganahay Burco. Marka intaasaan ka maqnay Denmark, inta kale waxaan deganahay Copenhagen, iyo hadda halkaan aan 5 sano deganahay. Waxaan ka warhayaa Dr. Faadumo, in Soomaaliya adigu aad u daayaraad ka soo baxday, imisa jir maad ahayd markaad ka soo dhooftay? Aniga Soomaaliya waxaan ka soo tagay anoo 14 jir ah. 15-kii waxay iigu buuxsantay Moska. Moskaan deganahay 12 sano. Waatay. Oo aan wax ku bartay. Nurse iyo umuliso iyo dhakhtarnimada xaggan ku qaatay. Marka Denmarkaan imid 77-kii anoo shahaadadayda dhakhtarnimada wato. 77-kii waatay? 77-kii, haa. Waatay. Haddii aynu dib u yaro noqono, bal hadda Soomaaliyadii aad ku kortay, aabaha wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii rayidka ahaa ee Soomaaliya, wasiirra mar buu ahaa. Soomaaliyadii aad ku kortay, bal hadda sawir naga sii. Wallaahi aniga horta waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Beledweyne aan ku noolahay ilaa 7 sano. 7 sano markaan gaaray Xamar lay keenay. Xamar aan iskuulka ka bilaabay. Iskuulka aan galayna waxay ahayd boarding school oo Talyaaniga, shurooyinka Talyaaniga ay sameeyeen. Marka halkaasaan deganay ilaa 5 sano, umaleyna 5-6 sano. Aan guriga tegi jiray jumcadaha weekendska. Marka Soomaaliyada aan xasuusta, aniga markaan kasoo baxay 4-7 aan ahay 65, waxay ahayd dal degan oo qurux badan oo cagaar badan, cagaar badan ah. Weliba anaga aad aabba wuu na wadi jiray, wuxuu na geyn jiray markuu fasaxay yahay Afgooye iyo Balcad iyo Beledweyne gaariga ku tegi jirnay. Dal dhisan oo degan ayuu ahaa. Waatay. Marka 14 jir ayaad kaga soo baxday, berigaana caadi ma ahayn in qof saa u daayari uu waddanka ka soo dhoofo. Ruushka noloshii aad ugu timi sidee ahayd? Wallaahi ruushka aniga 12 sanaan ku noolahay, xaggaan ku caqliyeystay, aan xataa ku aroosay wiilkayga xagguu ku dhashay Yuusuf, ruushkuu ku dhashay. Marka ruushka waa qayb weyn ayay nolosheyda ku leedahay. Waxay ahayd markaas dal, waxaad mooday dal oo markaan imid aniga 65-kii, waqtigii hore oo ma aragtay dadka aad loo dhibaayay, waxaad mooday in xoogaa laga baxay, xoogaa xurriyanimo iyo waxaas ayaa la dareemayay.
لكن نولال أدو أدو أهيت نومكا غاتو تي بريقي شوعيق ويسا هاي بريقي شوعيق ويسا انتبادا لمهيلينين وحكا استقالي هايين مركا والله نولال اسكا أدو وي أهيت لكن ما كان دلين يرتا هاي هاي وحف بوزيتيف وحف فيعان وانا بدنان كيلي جاي مئهن سومالي بدنان عن للسعودي قفت أبو يران هاي عنيقا مركز قبل بدنا الصومالية دقالينا إلى لنا يا حديد ونكسن بدبع كل حي وقت قا الصومالي مدة ويسوفي آت يا آت ها مركز قبل قصيد وات كيستي لأن الصومالي وكل بعض كتير مركز والله مركان أن فكرة سوء أتكيست غريلان أن كنا ولا حتى سقال سنو غريلان ها يا هل كان حتى والله قصوا قريبين بلها وقبوا الدنيا يا وحاو مركات اللي يردت هاي أو أتكون مشغول سنت هاي لسم هذا النرش هذا نبعتوين كاس و و وتقالن كتا مدري ميست مدري ميست هذا داري انتدن وهراد السعوني قرتي مركي وحبر الشرع دي عدل ما يستطي وحدي سوى وريكتي ودن كان دنمارك هل كي الصوماليات كان نقول لي ما هاتها وقوعنا والله هي السبب أو شخصية أي أقوعنا ديار أمهين إنان كن نقطة دلكي ديار أمهين إنان سيء برانتها وحان جوري دائدي ماركتي أو أديك ماركتي أنا ربي إنان دريقي الصعود أو أن وحيالها أن برتي أن كشقيست أنا جسكت عليه مركا جبرتها والبوت لنا دلكي أبيه يهودي نكمل دونين والد ككلة إن إيطالياني ربي نكون ليبا أنا أنا ويل سوماليان سكو أروسني روشكا وأن كوكالاتكني ويل كيغا وأوتي مركاني مثال كان مركا وحانغو أن سادنول شيء دريقيغا أنا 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 سميست أو لي سمين أنا هذا وجه حتى الدريقة أهي أن دنمارك مركاتي ها نولو نوعية بتكالكول أنت والله دنمارك وحانكالكول مي dad aad iyo aad u furfuran oo isoo dhaweeyay oo ajnabiga ma aragta si fiican ugu fiicnaa Soomaalida ma badnayn waa yareen kulli waa la is yaqaanay anigaana waxaan ku mashquulsanahay sida u dhisi lahay mustaqbalkayga xagga shaqada inaan maarto karriere sameysto oo aan wiilkayga korsado oo maxamed ku taasan ku mashquulsanahay markaa Soomaaliin teelag baad ugu timi waxaad sheegtay in aad u yaraayeen wallahi adiga afartaney meel hasan u maleeyna Copenhagen kama badnayn markaa magaalooyinka kale ma ogi laakiin Copenhagen afartaney aan ahayna u maleeyna markaa Dictoresa Faadumo qof midowga Soviet wax ku soo bartay inuu wadamada reer galbeedka u soo wareego oo deedna wixii uu soo bartay uu ku shaqeeyo ma adkayd mise way fududay adey oo adkayd adey adey oo adkayd horta afka inaan bartay noqotay af Danishka aniga af Ruusha wax ku bartay af Ingiriiskayga xataa ma fiicneen markaan imid Copenhagen waxaan koow ka bilaabay inaan horta shaqo helo oo aan aniga is masruufo waxaan sameeynaa cleaning hotel aan ka shaqeynayay galabtiina waxaan dhiganayay intensive school marka ma jirin qaxooti iyo lacag dawladdu ku siisay haday jirteena ma ba ka fikirin aniga waligaa waxaan waa isku kalsoonaa in aniga ismaamulo marka abdeenishka markaan bartay oo aan isiray waa ku shaqeyn kartaa ayaan imtixaan galay shan imtixaan la galay marka shahaado ajnabi wadatid oo aan ka baxay markaas waxa la siiyay shahaadadii dhaqtarnimada deenishka markaas aan bilaabay dariiqa aan rabay inay ahayd cudurada dhimirka aan markii hore waxaad ii sheegtay midowga Soviyeti u mulisa iyo kalkaalisa caafimaad iyo aad ku soo baratay marka xanuunadan maskaxda ama dhimirka Denmark baad ku baratay miya ha Denmark specialist ku noqday waxaan noqday specialist oo psychiatry iyo waliba psychotherapy group maxay ku kala duwan yihiin haddii nooc maayso waxay ku kala duwan yihiin psychiatrist waa dhaqtarnimo waxa waa waxaad arkaysaa cudurka waxaad ka fikireysaan u daaweeyaa waxayna u badan tahay daawo kaniini in lagu daaweeyo psychotherapy waxaad ku daaweynaysaa wada hadalka daawo ma siinaysid patientka marka waxay u kala baxaan dhaqtar iyo psychologist ayaa la dhaha kuwa dadka ku daaweeyo laakin hadda waxay noqotay caadi dhaqatiirta xataa inay bartaan in labadiiba isku wada ha maxaa beeshan walba daawo uma baahna waxaa jira beeshano daawadooda ay tahay inay problemkooda ka hadlaan taasaa daawo u ah waa tay
إن بلشويك الصومالي ده أيكم بتهايو كله. ها. وتحين تبضن ليسلا تليو لوقت هذا لوشك تحيط أمريكا كاركود بدأنت أقوم وراكسن الله حين. صح. وأيكالة تلي نيان. صح. سدائلة تاي. إن تاسو كله وحمد ترتارد. والله اللي بعتوا ينك الصومالي ده إن نهيستو حوالي ما فهم سنو. وذا هذا كأنه داوي هاي. قف قصت اللي بكذو يقرصني ولا راح يشونه أما و. دبيالو هستهدي لغا حد لادو حساس فاميلي غا نبكودا تتكلي لغا ما قيب صدو لكن وحن اوغا يعني غا نور جر اركي فاميلي نبكي سدا كهذا شي نبكو ويرانا يا وداو وي ها مركا الصومالي لان وحي امن سنهين اني قد كان اركي دد اجنبي بروبليم كان هكا لحد لي وليبو عدانك ايو قالا دا سيدي دهان يا قالا ما يفهمي ايو دي انت يا ماشي اللي سوق قلينا شقانو كوما لها تاس محا بروبليم كاذا اتكهد لي سيدوا بروبليم اديقا كو هايستو قاد وباها انتا وقفك لينا لقيب ستيت او كان بحسن فاميليا لكن انا قوحا اوبرا نوحو دن فاميليا تحديثة ما مركا قار كو فاميليا يابا بروبليم كا وارنتا لكن سومالي دو انت بدن ويكدو انت هاي ومضاها كلا راقل بات كو كلا ولغم يابو قف آن حرفات وحي اولا هاي انا دولتو كتو ديواتادا وشاقتو لكن سومالي دو مخايد دو قفكا وضفر ادا بالغي يابا مرر كاقار كود تاسي واحتر من لاي ده كل لاي با واحتر وي لاي رهي انا البروبليم كادك هاد الشيط قف تاد كلا هاد الشيط لغي يابو كمقايد فلديو انو كفهما سيغن البروبليم كادك هاد لي سيدو كلا انو اسنا سومري او كلات تليو كده هو ساسي ساسي يليو ساسي ساس كده لكن بروبلم عديقة او شخصي او سيريس او علوس ما اهم قايم ماشا لوغة هتلو وانات قف بروفيشنال وطاكتا او مركز محالة ده لابقف عديقة يو نختركة ادكنا هدش البروبلم كده لكن اني وحان برتي وحالة ده جروب سايكوتيرابي وحن برتاي وذا هذا الكل لكن جروب لون قفاف النيو مركب واحد تاسك وتسيسا ده هو إن يتحقق كلا نبكيه إن هاد مقشيت مركب أسد لذا ولا يعني كليه إما هيست نبكان قفتان وهوهستا تاسع مركب ده وريقة مركب لقي بس نبكى هذا دت كلا نحن نظر مسك هذا مركب اعتماده دكتور يوسف هذا ما يصير له دويه سومالي ده كلا يدينشكو waad muddo dheer labada bal la shaqeynaysaa maxaa ugu weyn ee ku kala duwan wallahi waxay ku kala duwan yihiin Soomaalida badideed adiga Soomaali hadda si kulligood ma dhihi kara laakiin Soomaalida badideed ma fahamsan cudurka dhimirka wuxuu yahay deenishkana way fahamsan yihiin maxay la wadad misan xog laha la saaray waliba aniga 10 sano ugu dambeeyay Denmark أدي هذا المسان كله صار إن عذر هذا بمرك الله فهمه والدولة ده إيه صارتي information campaign فربضن أيام السيب لسميه أنا قلت هاس ولي مجارن مركدت كسؤالين كسر يكونوا يهين قلباتك ولي وحي وطن ووال سحري إيو جنية كده حد لي إيو وحي على هالسي بدي آمن سيب هاي هاي أيوة جوجا دل كان أو كفا إذا يسنكره سيدا أوجا مفا إذا يستان كو ودن كي جوجا ويجانا طبعا لبع سبيتالا دوسا ما يسع سبيتالا دا وين لوي من دورنا ها ان محيك قدوين بلشان الدينيش كو حق جوجا دل كجوجا أنا كد برعاية بلد وين نبى وحن كو أركي دتك حنون سنة لمرك إني آد يا آد وحنون سنة يعني تاسوي عذر كو كلوسي هاي دنمارك محايا لي وأنا بسويدية قفوالن دنمارك يقفوالن برعاء من بلد وين آد وكل دوينهين بعدين وحى السبب توحى poverty دت مساكين وسبب لماذا ها سبب لماذا هي نلاش دت كقاد كا نلاش آد وآدك مركب مت وحى عذر كدي مركب وامت لا عذر كدي مركب وحى كو راعي نلال آد وعروس تاس ما جرت انت هل كان قف ديني شو باهن سياحنا هبينك ما جرتوا وحكست وواد هلي ساعتي آد وباهن تاعي laga yaabay inay sidii hore ahayn hadda xogaa nolosha waa adkaatay Denmark waliba ajnabiga aad loogu adkay laakiin qof baahan baah ku seexana male dalkayna aniga waxaan ku arkay burco hooyo ee timid maalin oo wakiiligeed ninki waa dhintay afar caruur haysta markaan wada sheekaysanay waxaan ila problemka kuugu weyn maanta ku haysta waa maxay waxay tiri ilmahayga cawada waxaan seen lahayn
taas ay ugu weyn marka qof taas ma dhihi karta psychotherapy iyo aan ka hadalno problemkaada iyo problemka ugu weyn waxa ilmahayga maxaan siiyaa caawa waa in la noolaado marka taas aniga aan u arkaa inay xataa cudurrada sida lagu daaweeyay way adkaanay markaad baahan tahay aan ma jiraan arrimo kale maadaama xanuunadii maskaxda ee Soomaalida aynu ka hadlayno otsalahan qaadko kale isticmaalkiisa qofku markuu siyaahan waayo iyo saboolnimadan aad ka hadashay iyo xaqi amaanka warwar badan ka hayo qoyskii oo laga yaabo dhibaatooyin maartay arrimahaas oo dhan ka dhashay inay yana haystaan waxa soo isbiirsaday wax ma ku biiriyaan xanuunada maskaxdu inay bataan waa ku biiriyaan aad iyo aad ugu biiriyaan waa waxaad sheegtay oo dhan waxay qayb ka noqonay cudurka dhimirka weliba qoysaska qof soomaali oo hadda intaynaan inta joogto adduunka la wada joogaa waa faamiligii aniga aan ku soo koray aabe iyo hooyo iyo walaalahay iyo hal meel la wada joogay ma jirta maanta walaalahay waxay joogaan ingiriiska maraykanka dubay waa saasa loo kala daatay marka faamiligii ishaysan jiray oo dhisnay ma jiro marka fayoobida maskaxda doctora Safaadmo waxaad leedahay qoysku qayb weyn ba ka qaataan miya marka ay saystaan absolutely aniga qoyska waxaan u arkaa problemkan inuu yahay daawadana inuu yahay labadiiba uu noqon karaa labadiiba for example haddaan kuu sheego burco cisbitaalka aan ka furnay bukaan jiifka hal patient ma seexinaysid waxaad seexinay patientka iyo qof qoyska ka socdo maxaa jira taas xataa wax weyn ayay taraysaa beeshaga gabar xanuunsanay hadday hooyadeed la joogto denmark mala denmark looma ogola inay waalidka la seexdaan ee cisbitaalka mana loo baahna maxaa neersasaa joogo xata waxaa waay waana u baahannahay oo shaqaale ma hayno ku filan habeenkii la joogo daawadayna ka mid tahay faamiliga inay la joogaan qoyska waxaa waay problemkana waa yahay daawadana waa yahay doctoressa Faadumo waan ku soo noqon doonaa ta cisbitaalada aad ka samaysay burco iyo beled weyne Greenland muddo 9 sanoodood aad ka soo shaqaysay waa cilifka adduunyada oo dabcan Denmark bay laakiin dhulkaasi hoos yimaadaa nolosha siday tahay wallaahi Greenland nolosheeda aniga aad iyo aad iyo aadan oga helay aadan u jeclaystay dadkaas dalka waa mid waa dal aad u qurux badan qaboobaha of course waa culus qaboobaha aniga waxaan badi u badnaa caasimada Nuuk 20 ka hooseyso zero minus 20 marka ugu badan tahay waa darajada biyuhu ay ku barafoobaan ayay 20 kasii hooseysa kuleelahana waxay gaaraysaa 20 oo plus ah waa kuleelaha waa kuleel oo cagaar wax walba cagaar waa waxa loogu baxshay Greenland waxa waaye Vikingi markay yimideen samarkii ay yimideen markaas wax walba cagaarani u yimideen markaasay dhahaan walle waa Greenland Greenland waa dhul aad u weyn Greenland sidaa ka warhayo dadka deganina sidaa uma badna dad intee lagba degan waxaa degan adi ku dhawaad 15,000 dadkaasi ma wada Danish ba markaa maya waa Inuit ayaa la dhahaa waa dad adiga Inuit ah oo laakiin badi Danishka waa isku maxaa la yiraahdaa isla deganaa jiray Danish badan ayaa ku aroosay xagga gabdheer Inuit ah iska dhal badan ayaa joogo marka waa tahay qofkaaga dhaqtar ahaan kaga shaqeeyay Greenland dabcan wax ku soo bartay ruushka ee muddo dheer deganaa ee ka shaqeynayay Denmark doctoressa Faadumo adigu sidee soo aragtaa ma Danish baad soo aragtaa ma Soomaali baad soo aragtaa ma waxaad soo aragtaa qof caalamka oo dhan matala qof wareersan maya aniga waxaan isku arkaa qof Soomaaliya Soomaaliyan ah aniga asalkayga laakiin mentalitygayga maskaxdayda waa international marka maxay ahayd jinsi ahaan Soomaaliyan ahay taa shaki kuma jirto dadka Soomaalida way iiga dhow yihiin dadka kale laakiin sidaasay tahayna waxaan aniga aaminsanahay inaan fahmi karo qof walba oo adduunka ku nool maxaa aad iigu dhib yar tahay inaan dadka kale aan xiriir la yeesho
meel walbaan tago asxaabaan ku yeeshaa maxaa qof furfuranaan ahay aniga oo maaragtay soo dhaweynay. Laakiin haddii su-aashaan si kale ku weydiiyo doctor Yuusuf Aadamo, Soomaaliya maadaama muddo dheeraad ka maqnay, markaad shaqo u tagto ee aad ka shaqaynayso, maxaa kugu adkaa? Waxa iigu adkaa aad iyo aad bilowga waxay ahayd labiska. In maaragtay aad isdedado aaday dhib iigu tahay. Hadda laakiin waa la qabsaday. Waa la qabsaday. Maxaa waxaa la dhahaa meeshaad joogta siday tahay waa inaad noqotaa. Laakiin anigu waxaan u bartay taas xataa inaan aniga isku taliyo sidaan u labisanaa. Laakiin markay qasab tahay oo lagaa filanaa inaad isdedadid, taasaa dhib iigu ahayd. Wax kaloo dhan waa easy, afkii waan aqaan, dadkii waan aqaan. Marka wax dhib ah dhinacaas culture-ka dhaqannimada oo laga yaabo dhaqtar deynsha hadduu Soomaaliya tago ama Somaliland ay dhib ku noqon karto inay fahmaan dadka. Aniga laakiin waa fahmaa markay dhaheen waa layga dhaxadlay iyo waa lay sixiray iyo waa fahmaa waxay ka wadaan. iyo jaadka dhibkiisa waa fahmaa maxaa waan arkay dadka. Intay leeg buu qaadku ka noqonayaa dhibaatadan xanuunada maskaxda ee Soomaalida? Wallaahi aad u badan yahay. Aniga statistic ma hayo, laakiin burco beledweyne saas uma badna. Laakiin burco ragga badidood waxay ku waashaan marka naloo keenaya jaadka. Jaadka wuxuu isku bedelaa markaas cudur dhimirka oo joogta ah. Waa problem xoog leh oo loo baahan yahay in laga hadlo, campaign la sameeyo, laga dhaadhiciyo dadka. Jaadka ma aha salad oo kale, iska cun, waa sun. Weliba ma ogtahay, waxaan u malaynaa aniga ma hubo boqolkiiba boqol, laakiin jaadka laga keeno Somaliland waxaa looga keenaa Ethiopia, mahano? Marka Somaliland jaadka la keeno sunaa ka buuxdo, maxaa yeelay way buufiyaan. Waxay ku buufiyaan sun oo Yurub laga mamnuucay. maaragtay oo insectka bahalaha cayayaanka mana la dhaqo jaadka sidiisaa lagu cunaa. Marka directly sunti ayaa jirkaada galay. Marka dadka hadii taas laga dhaadhicin lahay laga yaabo hadday iska dhaqaanba inay ka roon tahay. Hadii la dhaqa laakiin laga yaabo effectkiisa inuu yaraana ma ogi. Laakiin doctor Yuusuf Aadamo, sida maandooriyaasha kale, qaadku ma wuxuu dhibaato noqonayaa marka qofkii aanu lacagtii ku iibsan lahaa haysanin inta badan noloshiisii kale isku toosnayn, habeenkii laga yaabo inaanu ka saaxanay uu soo jeedo, ma markaasu dhibaatada maskaxda keenaya? Adiga dhibaatada maskaxda kolleyba wuu keenaa haddaad cuntid si joogta aad u cuntid. Haddii aad cuntid bishii mar ama laba mar bishii, laga yaabo inuu dhibo. Ood cunto cuntid adoo caloosha kuu buuxdo, aad markaas cuntid jaadka, laga yaabo inay dhibaato saas u weyn lahayn. Maxaa yeelay xuduud ayaad leedahay, ma cuni kartid maanta oo dhan. Marka calooshad buuxsanta, jaadka buuxsanta, waad joojinay, ma fahamtay? Laakiin haddaad adoo baahan, adoo walwal kala jiro, adoo PTSD, aniga waxaan ku arkay burco dhowr rag ah oo markaan la sheekaystay iyaga waramaa dhibaatooyinkii ay soo mareen xagga dagaalka, xagga faamiliga. Waxaa jira wax la dhaho PTSD, post-traumatic stress disorder, oo lagu waasho. Marka qaadkay daawo ka dhiganayaan, jaadkay isku ilowsiinayaan probleemadii. Marka jaadkiyaaba markaas probleem saa'ida keena. Marka jaadka dhibkiisa ma yara. Waatay labada cusbitaal, beledweyne iyo burco, goormaad samaysay? Cusbitaalka burco aniga keligay ma samaynin, dhakhaatiir kaloo Soomaali ayaa ila sameeyey. Waxay ahayd aniga waxaan tagay 2008 September 2008 markii iigu horeysa lugtayda dhigo Somaliland weligay ma tagin. Laakiin waxaa ila socday dhakhtar oo Somalilander ah oo reer Burca ah, Dr. Axmed Cawad, oo ka yimid Jarmalka iyo xaaskiiso German ah Brigit, labadaas israacnay. Marka Axmeda projectkan keenay, waxay ahayd fikir asaga uu keenay inaan sameyno cisbitaalka dhimirka. Weliba asaga wuxuu miisaanka saaray caruurta oo mentally retarded oo handicapka ah. Markaasaan ku darnay cudurada dhimirka. Marka dhakhaatiir kala yimid Dr. Jaamac Yuusuf Cilmi oo reer Norway ah, Dr. Yaquub oo Aadan oo reer Sweden ah, oo hadda wasaaradda caafimaadka oo Somaliland qaybta dhimirka oo dhan uu mas-uul ka yahay, Dr. Jaamacna pension oo gala isna Hargeysa u degan yahay hadda, labadaas dhakhtar oo psychiatrist iyo aniga. Dr. Yaquub weliba ma imaanayn, badi wuxuu ahaa online consultation ayuu naga caawinayay.
dhalinyaro reer togdheer ahoo ingiriiska joogto ayaa lacagta keenay aan ku dhisnay bukaanjiifka togdheer abroad foundation kuwaasaa lacagta keenay mushaarka shaqaalaha ayagaa bilaabay kadibna waxaa la wareegay dad jooga norway ayagana oo maarta somalilan ka soo jeedo ayaa mushaarka shaqaalaha markii dambena dowladdaa la wareegtay hadda dowladdaa siiso mushaarkooda marka 2008 aan tagay waa tagtagi jiray laba sano laakiin ma deganayn laakiin saddexda sano ugu dambeysa waa deganaay waa guryaan ka ijaartay saddex sanood baa burcad deganaay beledweynena beledweyne waxaan bilaabay 2018 fikirka 2018 aan tagay inaan soo arko beledweyne anoo 5-30 sano tagin markaasaan dhalinyaro reer hiiraana oo joogta denmark ayaa fikirkaas ila qaybsaday marka ayagaa bilaabay inay lacagta aruuriyaan oo safarkayga iyo shaqaalaha aan qabsanay waxaa ku xigtay 2019 inaan furnay bukaan socodka ma qabno bukaan jiif beledweyne weli ma qabno laakiin insha allah waa heli doonaa marka hadda ilaa 2019 ayaa si joogta loo shaqeeyaa waxaa noo qoran 4 qof hal dhaqtar iyo 2 nurse iyo wiilka nadaafadda iyo securityga 4 qoysaan mushaar siinaa lacagta mushaarkoo dhan waxay ka timid jeebabka soomaalida markaad aragto labadii cisbitaal oo shaqaynaya sidee bay niyadaadu noqotaa wallaahi niyadayda waa aad iyo aadan u faraxsanahay aad iyo aad baan aan u dareemaa dhididkayga iyo murqahayga inay wax ka soo baxeen laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa intaas laga sii badiyo for example burco haddaan ka bilaabo burco aad u baaba'san yahay cisbitaalka waxay u baahan yihiin gacan in la siiyo xagga daawada xagga dhismada xataa qololkii in la hagaajiyo musqulihii wixii oo dhan maalin walbaan la hadlaa waxaan u galaa online weeki mar burco 2-3 saac week walba biryaan oo tala bixina oo beeshankaan arkaa waatay dadkii bukaankaabaad waatay biri 4 maahano biryaan la balansanahay gabar neersoo sahro la dhahaa joogta aniga iyo sahro beeshanka sahro waa ag fadhiyaa anigana waxaan ku jiraa kombyuutarkayga qolkayga skype-ka hadda waxaad noo macnaysaa sidabay suurtagal ku noqonaysaa qof xanuunsanayo skype ay isu soo gelaysaan in halka aad ka daweyso technology baata technology ayaa noo awooday taas waana aad iyo aadan ugu faraxsanahay maxaa yeelay dadkaas haddaan aniga ku arkin skype-ka specialist ma arkeen marka waxay dhaantaa ilacaana ayay dhaantaa midda kalena aniga waa u bartay xataa greenland markaan joogo skype-ka iyo waa ku shaqayn jiray marka technology-ga si fiican aan ula qabsaday weliba nidaamkan ah sahre inay ag fadhiso oo sahre ay maqasho waxaan beeshanka kala hadlaa ayadana ay halkaas ka sii wado daawada aan siinaa beeshanka sahraa qoray markaas dhaqtar waxaa jooga junior doctor cisbitaalka markaasuu u qoraa markaasa looga soo iibinaa suuqa beledweynena sidoo kale marka ma waa la mid baad leedahay oo farsamadii dee casriga ahayd baa suurto gelinaysaa in qofkii aad u daweyso sidii aad la joogto absolutely adduunka meel walba hadda technology-gaas dalalka waaweyn australia iyo finland iyo norway iyo adiga dalalka waaweyn oo dadka ay ku yar yihiin oo specialist meel walba la geyn karin technology-ga laga faa'iidaystaa qorshaan kugu jirtaa in doctoressa faadumo magaalooyin kaleo dhulka soomaalida ka tirsan in cisbitaaladaas oo kale aad ka sameysa absolutely aad iyo aadan u jeclaan lahay aniga markii aan bilownay shaqada burco aniga iyo dhaqaatiirtii kale taasaan ahayd ballankeyna in maarata aan ka bilowno burco markaas aan gaarsiino magaalooyinka kale marka beledweyne waxaa keenay dhalinyarada oo reer hiiraanoo jooga denmark ayaa keenay ra'yiga laakiin aniga waxaan aad u jeclaan lahaa in next stop ay noqoto baydhabo baydhabaan aad u jeclaan lahaa in la geeyo
محاوحان مغلق دك بضانو حنوصنا إني أدقوا لباتي سنهين حاجة لنركة مركة مقالة والبابا ترتيب ترتيب هدي اللي هلدت كل شقينا وما باهنا قرش بضان أنا وحان آمن سنة هاي اسبدا لدى واوين وصريرها بضان إيو وحسوها لغا التاقي واين تدك وحان لقود داوية قريه هودا قريه هودا هداد وقود داوين يسيدنا شقالة فرب بضان مقبهنت هدا for example بلدوين وحان نوجوغا هل دكتر أو جونيور دكتر يلا بالنرس وحي بلابين مارش 19 إلى مانتا لبكم واد عفين انت بيشن اي داوين ما كدتك قريها لوغو التاقو ايا كقرش ير او نكد بير مركا بينما هدين لها ردت ربا إني إلى شقيان أنا كديارا نهاي مجالا أن قرتي دكتورة سفادوما مركا دلها ده هاي أن وحا خرش ير أو ناكسن إن دادك قريوه ده لو دوي ها أن قويساسك الصومالي ده هاي ستا دب حنونا ده مسكح ده قبا ها محا وقوه الرياد كلها تلين لهاي وحا وقوه الرياد كلها تلين لهاي واهرت السلسلة ده هلقى جوجية دادك taas hada aad in qorto in la silsiladeeyo patient ka waa waashay silsilada lagu xira silsiladii ama kaas problem saaide hadii xurriyada laga qaado waxay keenaysaa cudurka inuu aad u sii qarxo laakiin waana fahma maxaa waxay nahaysan daawo laakiin daawo markay helaan inay silsiladii joojiyaan ko labo in maartay patient ka loo dhaqmo si qof xuquuq leh oo kale maanta waxa loo dhaqmaa war waa waalan yahay ma la dhageysanayo xataa ra'yigiisa iyo wuxuu rabo iyo waxay rabto waa loo talina taasna aniga aadan uga soo horjeedaa in qofka dhimirka ka xanuusana xuquuqda laga qaado xuquuqda bini'aadamnimada way leeyihiin saadiga xurriyada u jeceshay u jecel yihiin marka silsilada iyo xurriyada inaan laga qaadin iyo in la aamino daawada inay wax tarayso maanta waxaan aragnaa dad cilaaja lagu xiraa cilaaja waxay aad ugu badnaayeen burco meel walba cilaaja laga furtay wadaad nin qamiis ku gashtay ayaa wuxuu ku leeyahay quraan ku daaweyna qof waalan quraanka daawo waa noqon karaa laakiin cudurka daawo u baahan yahay quraanka wuxuu noqon karaa sida aniga aan kula taliyo xataa dadka meditation oo kale inuu ku dejiyo inuu ku qaboojiyo laakiin quraan si naxariis ah loo akhriyo ma aha sida cilaajada intay ku geliyaan cajalad cirka la gelina marka taasna waa ka horjeeda for example bredwayn hotelka aan ku degto hortiisa waxaa ku yaala cilaaj waa u tagay waa u sheegay waxa ay rahay qolkaygan ka maqlaaq quraanka oo beeshanka ag fadhiyeyna ka waran stresska uu gelina quraanka waa inuu noqdaa wax ku dejiyo caloosha kuu qaboojiyo ouna noqon wax stress ku sii geliyo sida aad sheegtay cilaajka aad iyo aad baa loo isticmaalaa imika oo loo geeya dadka xanuunada maskaxda qaba inta yare ay dadku ku qaataan sidaan anu ka warhayo waxa weeye in dadka horta laga joojinayo inay qayilaan ama sigaar cabbaan oo marka dadka ay seexanayaan oo maskaxdi u degayso laakiin saad sheegayso dee wax dawo la siiya ma jirto labadaba aniga laba cilaajaan la shaqayn jiray burco wadaadkii labada cilaaj lahaay ayaan si fiican isku fahamnay wuu i wici jiray doctoraasoo noo kaalay dadaa naga xanuunsana waa u tagaaya markaasaan ku daaweynaynay ayagoo meeshooda joogo taas ma xuma laakiin lacag badanaa lagaa qaadanaa stressa lagu sii gelinaa daawadiina waa lagaa joojinaa wax soconaa ma aha marka cilaajka he kulleyba baahiyaa jirta baahidii ayay sida loo sameeya waa baahida daraaddeed dadkan guriga lagu hayn karin yaa gartay laakiin qofkii in la nasiiyo intaa imika qabtaan waxa weeye in la nasiiyo qaadkii sigaarkiina laga joojiyo intaasi soo wax taroma laha absolutely waxa waa taraysaa laakiin cudurka hadduu yahay jaadkii ku waasheen laga yaababa inay haddii cilaaj lagu xiro oo jaadkii laga joojiyo inay taas badaawada tahay laakiin dad waxaa jira schizophrenia qaba cudurkan oo waalida runta oo joogtada ah kaas kuma filna cilaaj in la seexiyo kuwaas waxay u baahan yihiin daawo oo dhaqtar u qoro marka labadaba in la isku wado markaad eegto dadka xirfadda leh xanuunada maskaxda doctor yusuf adum ama ha noqdaan dhakhaatiir ama kalkaaliyaal caafimaad ha noqdaan soomaalidu siday ku tahay ma in ku filan maka haystaan siday ku yihiin oo tira intelleg baa yar yihiin ma ku filna beledweyn oo dhan hal dhakhtaraa joogo junior doctor kayga doctor ahmed shire kiliyaha ayaa daaweeyay cudurada dhimirka beledweyne meeqa kuna degan
ما هو وحلا يراهدو سكايترستان أهاي ما هو وحلا قفان أو مارت هاي هذا هذا سيرجريان سميا أو نقترونا تاعي لكن هذا هذا سكايترستان أهاي حتى دنمارك اسم هذا أو سكايتري نخاطر كفلان مهستان ما كل وحي آدم دنا عبدور جركة هاي ما كان سومالي أنا كبس سيدر برعات كسر شقي سيصدح سنوات يلو سيتي برعات حتى واكو يريهين واحد جو جونيور دكتور عسبيدال كينا من دايا برعو لابد نختار جوغو لكن جونيور دكتور سبيشاليست معها سبيشاليست من جوغو سبيشاليست كبرعا أنا واحد أنا أقارو ويقي مر واتي أولا تاليا نخاتير تا وبيشن كأركو ما جوغو هن سبيشاليست برعو إن حنو نضا مسكحضو أما ديميركو إن آدي آدو بدين يلا يسكو ماهيو إن آدو نواد كور هايسا إن ما مولده چرا ما حاد كولا تالي maamulada jira meel walba ee Soomaali joogan cudurada dhimirka waa problem aad u weyn waxaan kula talin lahay miisaanka hal saaro in cudurada dhimirka wax laga qabto bulshad aan mentally healthy ahayn oo aan caafimaad qabin xagga maskaxda bulshad xanuunsanay waa si kasta lacag u yeelo si kasta sara dheer dheer dhis haddii bulshadaada xagga maskaxda ka jiran tahay waxa tahay bulshad aan horumar sameeyneynin marka waxaad moodaa cudurada dhimirka ba priority ma laha taasan kula talin lahay maamulka oo wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada guud iyo hadda maalde buulo burco isbitaalka guud agtiisa ku taala isbitaalka guud dhakhaatiir waa ka buuxaan isbitaalkan ma badna marka cudurada dhimirkana aad ay u badan yihiin marka in miisaanka la saaro bulshada iyo information waxa aad loogu baahan yahay dadka in loo micneeyo cudurada dhimirka waxay yihiin aniga markaan beledweyne tago mar walba interview ayaan ka bixiyaa local television ka hadda waxaan rabaa inaan bilowno markaan soo socotoon tago inaan xataa dadka shirino oo aan bilowno inaan information siino burco waxaan ku sameyn jirnay patient ka bukaan jiifka joogo waalidka iyo walaalaha la joogo wiigi mar aan la shireynay iyaga ka dhaadhicinayna cudurada waxay yihiin marka information waa dariiqa oo wax lagu bedeli karo dadka waa inay fahmaan cudurada waa la daaweyn karaa macaan haddaad qabtid waa lagaa daaweynaa schizophrenia haddaad qabtid waa lagaa daaweynaa les garab dhigo doctoressa Fadumo Sheikh Cali Jimcaale aad iyo aad baad mahadsantahay sharaf bay tahay la kulankaaga walaalkay adaamud aad iyo aad baad mahadsantahay adaamud